جمهوريه الصومالي لان مدن الدهر ريال كاهين اومانتها كل عيد هي كده مقالده نبورما شعبك كل دقن قبل كأودل أيا ورئيس جارة وتلفزيون كعالم كهون كيبلس يجي وحه وكجها الله وحه وجوههم بلي جدهم بشعبك جمهورية الصومالي لان أنت أفك الصومالي كهذا شيء جدهم با أنتي صوص ومنت بشر رمضان أمضى إسلام كا فرق ورئيس أمضى رئيس الصومالي نور دم حلا عيد مبارك أمضى الصومالي ذا أفك كهذا شورن عيد مبارك أمضى إسلام كورن وحلا عيد مبارك ilaahayna waxa ka baryaa sanadka sanadkiisa inuu barwaaqiyo bashfashay nagu gaarsiiyo sidoo kale madaxweyne mudane daahir riyala kaahin waxa uu ka hadlay dagaalka deegaanka xilaf weyn ay ku dagaalamayaan beelaha walaali ee isugu gudiyada loo saaray ee nabadeynta deegaankaasi xilaf weyn hawshiisa gacanta ku haya oo ugu baaqay inay halka sarto ay ka qulusan tahay ay istul taagan cadaaladana ay ogaadaan ayaaba waxa uu yiri arinta ugu culus waxa weeyaan xilaf weyn waxaan oran lahaa dadka walaalaha xilaf weyn ku dhaqan colaadu wax alla wax idin taras ma jirto nabad baad u baahantiin colaadu ma baahnidna ilaahay dirtii colaada iskaga joojiya walaalooba guddiyada ku dhex jirana waxaan leeyahay si xaqa ugu garsoora oo heshiisiya dadka go'aanada aad ka soo saartaana goobjoog ku fuliya si aynan u noqon wax soo noqnoqda oo dadku go'aankii hore laba fulin iyuna ninka khaldani qiil ka dhigan waxaan leeyahay dadka joogay dhexdhexaadinayna go'aanka ay ka gaadhaan ay ku dhexdhexaadiyaan halkiisa lagu fuliyo waxaan ilaahay uga baryayaa inuu ilaahay nabad ku soo dabaalo caqliga wanaagsan uu soo noqdo naxariistu ay soo noqoto ay iska daayaan fidnada macna la'aanta ee ay ilaahayna kaga fogaanayaan iyaguna isku dhibaataynayaan ugu dambeyn madaxweyne mudane daahir riyala kaahin waxa uu ka hadlay dagaalka u dhexeeya maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland iyo dowladda jamhuuriyadda soomaaliland ee deegaanka tugaraq waxa uuna yidhi tugaraq laftigeega nabad baan ugu baaqayaa labada dhinacba inay nabad noqoto dagaalkana la joojiyo colaad waa huriye axmed uri telefishinka caalamiga ee honkibal magaalada boorama